waddankan Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay in uu dadka u tarxiilo muhaajiriinta ah oo dembiga ka galay dalkan Maraykanka wadamo aysan u dhalan. Flightki saddexaad ayaa waxa uu hadeer gaaray shalay waddanka Eswatini oo horey loo oran jiray Swaziland oo ah waddan yar oo boqortooyo ah oo u dhaxeeya Mozambique iyo South Africa. Waddankan yarka ah ayaa waxa Maraykanka uu dhiil kula galay in dadkaas loo keeno dambiilayaasha ah, hase yeeshee waxaa la soo warinayaa in dadkii halkaa la geeyey dadka deegaanka oo shacabka ah ay diideen inay ka soo degaan ama ay la sii joogaan dadkaas maadaama ay ku sheegeen inay yihiin dambiilayaal. Dowladduse ay dhiil kula gashay in la keeno. Waxa ay sheegeen in dadkan hadda la keenay aysan ku sii sugnaan karin dalkaas, waa inay aadaan dalalkii ay originally ka soo jeedeen, inkasta oo Maraykanka ay ka diideen dalalkaas inay ka qaataan muwaadiniintooda. sidaas la mid ah waxaa ogtihiin in 8 qof oo hal uu ka yahay South Sudanese, inta kalena ay 7 kalena ay ka soo jeedeen South America, la geeyey waddanka South Sudan. Wadamada hadda dhiilka ula galayo dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay yihiin wadamo ku tunta xuquuqul insaanka, dadka loo keeno ama muwaadiniintooda ha ahaadaan ama kuwa kaloo cusub oo u yimaadaba ha ahaadaane. Horeyna waxaa bilaabeen Maraykanka in ay geeyaan dadka waddanka ku yaala isagana South East Asia I think ama South West Asia, waxaa la dhahaa Bhutan ayaa waxaa horey marka hore looga soo wariyey inay ka jiraan dembiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. hase yeeshee Maraykanka ayaa waxa uu ku dhiiraday inuu dad fara badan u tarxiilo waddankaas. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ogolaatay in Donald Trump iyo xertiisa ay dadka geyni karaan waddan aysan u dhalan haddii waddankooda uu diido inuu qaato. Marka hore waxay ahaan jirtay haddii waddankaaga uu ku diido ama in xabsi lagugu hayo ama in Maraykanka lagugu dhex sii daayo si dadkaaga oga sii mid ahaatid. hase hadda waxaa bilaabatay in waddan aadan u dhalan laga tuuro. dadka South America ka imaaday South Sudan iyo Eswatini iyo Bhutan baa la kala geynaya. marka arki doonaa wixii ka soo kordha, laakiin soo far hadeer arrinkaas ayaa socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.